walaalayaal aad bay farxad ii tahay maanta inaan nigala soo qayb galo munaasabadan aan ku sagootinayno dawladdii hore oo Puntland aan ku soo dhoweynayno dawladda cusub oo madaxweyne ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, xildhibaanada iyo madaxda oo dhan oo Puntland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo xilkan culus ee xambaarsadeen ama maaragtay loo doortay. Runtii aniga maaragtay ii muuqato doorashadii meesha ka dhacday sidii sharafta badneed iyo sidii loo quruxda badneed codkii uu u dhacay oo xilka uu wareejiyey madaxweyne Faroole, sharaf bay noo tahay. Haddii aan u soo leexdo gobolka Minnesota, waxaan u malaynayaa tii xagga ka dhacday baa tusaale maanta noo noqonaysa anaga. Anigoo aad iyo aad ugu xun wixii ka dhacay xaafadda Cedar ee Soomaalinimada laga tagay, dhibaato weyn la soo gaarsiiyey magaca Soomaaliyeed oo doorashadii meesha lagu kala tagay oo la dooran lahaa ergooyinka, taasna si darro bay ahayd. Laakiinse jawaabteeda inankunba haysaan, mar labaad baa lagu soo celin doonaa idmo insha Allah maalmaha soo socdaan. Maaragtay in la socodsiinaynaa wax hadda lagu dhawaaqay ma jirto, inkastoo shabakada meelo badan la soo geliyey. Go'aanka waxaa ka soo gaari doonaa xisbiga Dimuqraadiga, laakiin waxay noqon doontaa jaamacadda in lagu dhigo insha Allah maalintaas. Waxaan rajaynayaa cid walba maanta fadhido halkan inay ka soo qayb gasho sidii magacii Soomaaliya lagu soo celin lahaa. Codkiina waa in la maqla, dadkii waa inay u soo baxaan midnimada Soomaaliyeed, midnimada ka sarreysa cid kasta oo dhan. Waa inaan iskaashi muujinaa dad wada jir ah oo wax raadsanayo unbaa wax ku guuleysanaya. Ummaddii haddii la kala diro, xumaanta waxay soo gaaraysaa carruurtii aan dhalnay, xumaanta waxay soo gaari doontaa dadka naga dambeeya. Waxaan qalalaasyada iyo buuqa magaalada ka jiro waxaa walaalayaal naga codsanaya in la joojiyo oo wanaagga laga fikiro. Cid kastoo la jirto raali kama iyo inay maaragtay bannaankaas inay dadka isku haystaan. Maanta waxa ka dambayso cid aan ila socoto xumaan aflagaado haddii laga maqlo naga mid maaha. Xaaladda meel fiican bay noo maraysaa. Run ahaantii 12 meelood baa loo codeeyey ergooyinka. Waxaa farxad ii ah haddii xaafadda Cedar lagu daro Kalabar oo Bar, waxay noqon doontaa dad East African ee Soomaali u badan tahay. Guushaas waxaa dhalay ninkaa dhaliyey, guushaas Ilaahay baa mahadku iska leh. Laakiin waxaan ii sheegayaa waana la hilmaamay. Sababtan xilkan usu soo taagay waxaa weeyaan waana la hilmaamay. Carruurteena fursad la'aan baad haysaa, waxbarashadooda aad bay u liidataa, cid naga war haysa ma jirto. Haddii aan isku duubnaan, haddii aan ummadda u muujino waddankan joogno, waddankan inuu yahay waddankan, hadda waddankan joogno inuu waddankeena yahay. Laba waddan baan leenahay, kanna waa kii ugu horreeyay, kan hooyana waa kii labaad. Yaala hilmaamin taas. Markaan inta wax ka noqonno, aan wax ka baranno, unbaan xaggana wax u tari karnaa insha Allah abdullahi idin. Walaalayaal, anigoo cod hadalkii nagu sii dheerin, waxaan igu codsanayaa si walaaltinimo ah, si ehelnimo ah, si Soomaalinimo ah, si Muslimnimo ah inaad igu taageertaan doorashadan insha Allah. Fadhiga ha laga kaco, yaa la fadhiisan. Markii labaad lagu soo celinayo ma aan xaafadda Cedar keliya, ummaddii Soomaaliyeed dhan isku duuban waa inay soo baxdaa. Taas waa Soomaalinimo. Diyaar mootiin? Ma igu taageereysaan?
سومالي أقول أيستو منسورة أقول أيستو أمتها أقول أيستو خير بين رجلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ادعوها سحر ابت سيدها سحر لو سحر سحر ابت سيدها سحر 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 سحر